بسم الله الرحمن الرحيم أوحك برانو ودين تا وريس ماني أما كارنسي وحالا دو لبدا إري وحاي أتاقيني لعق هدبا لعق وحالا وقيحي كارا إن أي تاي وح واليبا وقود أهان لو أقبالو بحين تا ألابها أذي جيدا إي واليبا ندب وبحين تا ديمنك لعق وحاي حال أهشي نظامك كالبدلاشيذا adeegyada iyo badeecadaha loo yaqaan barter waayo barterka waxa uu abuuraa wax loo yaqaan double coincidence of wants si aad wax ugu ogaatid fadlan dhageyso videoga barterka oo halkan ku lifaaqan hadaba si aan lacagta si sax ah ugu qeexno waxa lama huraan ah inaan wax ka ogaano shaqooyinka ugu waaweyn oo ay lacagtu qabato ku waxa loo yaqaan medium of exchange lacagta waxa ay ino sahashaa in aan wax kala gadan karno badeecad ama adeeg oo aan ku qasbanayn in aan suuqa imaano maalin waliba inta aan ka helayno qofkii aan waxa kala gadan lahayn sida aan ku soo aragnay barterka shaqada labaad ugu muhiimsan oo noqota lacagta waxa loo yaqaan unit of account waxaa sidoo kale lacagta inuu sahashay inaan cabirno qiimaha badeecada ama adeegyada markaan ogaano qiimahaasna awood ayay waxay inuu siisaa inaan isbarbar dhigi karno waayo qiimihii waxaan ognahay sheygan intuu ku fadhiyo sheygan kalena intuu ku fadhiyo oo laba qof tusaale ahaan oo kale ay kala gadaayaan shaqada saddexaad waxaa loo yaqaanaa store of value marka sicir bararka ama inflationka lacagta ay hooseyso waxaan lacagta u adeegsan karnaa in aan kaydsan karno si aan mustaqbalka u isticmaalno oo aan kaydino awooddeeda iibsiga ee loo yaqaano purchasing power markii lacagta kayd inoogu jirto oo awooddaas ay leedahay hadhu waxaan u adeegsan karnaa inaan deymankii ku bixin karno standard of deferred payment waayo lacagti waxaan ognahay inaanu qiimaheedii isbedelaynin haddaba hal abuurka lacagta waxa ay kaalin weyn ka qaadatay horumarka dhaqaalaha wadamada si gaar ah iyo adduunyada si guud mahadsanidiin waa inoo mar kale haddii rabbi idmo